assalaamu calaykum waraxmatuullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena maalinka tobanaad ee bisha muxaram waxaa dhacday musiibo aada u weyn oo wada xanuunjisay dhammaan ummadda muslimiinta waxaa maalinkaas la dilay sayidunaa xusayn binu caliy radia allahu tacaala canhu wa ardaah iyadoo isaga iyo dhalinyaro badan oo ka mid ahayd ahlubeytkii nabigeenna moxamed calayhi asalaatu wssalaam madaxa laga wada jaray intaas keliya maahee waxaa sidoo kale maxbuusiin ahaan loo kaxaystay dumarkii ka mid ahaa ahlubeytkii nabigeenna calayhi assalaatu wssalaam dadka sidaas sameeyey gaalo ma aysan ahayn balse sidee bay ku dhacday in dad muslimiin ah ay ku dhiiradaan in ay seeftooda ku laayaan ahlulbeytkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam markii khilaafada islaamka uu la wareegay macaawiyata binu abi sufyaan kadib markii xuseyn binu caliy radiaallaahu canhu uu ka tanaasulay oo isaga iyo walaalkiisa xasanba ay la mubaayacoodeen macaawiyatu binu abi sufyaan iyagoo sidaas u sameeyey si ay u badbaadiyaan muslimiinta dhiiggooda wuxuu mucaawiyo doonay in markii uu dhinto ka dib xukunka uu ka dhaxlo oo uu la wareego wiilkiisa yasiid wuxuu mucaawiya isagoo nool dadka la mubaayacood siiyey wiilkiisa yasiid si uu si u noqdo qofka ku xiga ama khaliifka ku xiga ee qaban doona khilaafada muslimiinta kadibna waxaa caro iyo diidmo kala hortagay qaar badan oo ka mid ahaa asxaabtii nebigeenna calayhi assalaatu wassalaam iyo muslimiinta maxaa yeelay yeziid ma uusan ahayn qof ku habboonaa inuu qabto khilaafada muslimiinta markii uu mucaawiyo geeriyooday oo ahlul kuufa ama reer ciraaq ay maqleen in <imitation> mucaawiyo uu geeriyooday oo khilaafadana uu la wareegay wiilkiisa yesiid waxay reer kuufa waraaq u qoreen oo ergona u direen sayidunaa xusein binu caliy radiaallahu can iyagoo ugu yeehay inuu xaggooda u yimaado si ay isaga ula mubaayacoodaan oo isagu uu qabto khilaafada muslimiinta kadibna xusein ayaa jawaab u qoray wuxuu sidoo kale u diray ina adeerkiisa muslim ama maslam ibnu caqiil si uu u soo xaqiijiyo jiritaanka warkooda oo uu u soo ogaado xaaladda dhabta ah ee kuufo ka jirta markii uu muslim kuufo tagay waxaa isugu yimid oo la kulmay in ka badan koonton hoggaamiye oo ka mid ahaa hogaamiyaashooda kadibna waxay dhammaantooda cahdi iyo ballan kula galeen in ay, ay la mubaayacoodeen imaam xusein oo ay sidoo kale u gargaari doonaan oo ay garab istaagi doonaan كدمنا وحا آد أسو بطي أو إساسو تريي وراقيه أي رير عراق أسو ديريين سيدنا حسين بن علي رضي الله عنه كدمنا وحو يزيد ابن معاوية أغاذي إن رير عراق أي دونيان إن أي لم بايعودان سيدنا حسين بن علي رضي الله تعالى عنه وأرضاه كدبنا وحو أبقى حكم كيسي أو أسحق درد أهكو قبسدي مركز بو عراق واليك اذا انتو عز أم أما كقاذي وحو وحبوس كيس كب الدلي، أخير درن، أولا أورانج عبيد الله ابن زياد. كدمنا ننكاس، أيا مسلم ابن عقيل كي وصدر سدي سيدنا حسين بن علي رضي الله عنه، انتو دلي دوقنا كتوري. sidoo kale sayidunaa xuseyn binu caliy radi allahu can ayaa ka hor inta uusan maqlin in la dilay muslim ibnu caqiil wuxuu ka dhaqaaqay xijaaj isagoo u jihaystay kuufa dhankeeda balse waxaa bixitaankiisa ka soo horjeystay oo in uusan bixin kula taliyey qaar badan oo ka mid ahaa asxaabtii nebiga calayhi ssalaatu wassalaam sidoo kale wuxuu warka bixitaankiisa soo gaaray camru bnu saciid ibnu alcaas oo xilligaas waali ka ahaa magaalada maka sidoo kale wuxuu camru bnu saciid ibnualcaas dareemay khatarta ay arrintaasi ku leedahay sayidunaa xuseyn binu caliy radi allahu canh markaasba wuxuu camru bnu saciid ibnualcaas wuxuu sayidunaa xuseyn radia allahu canhu u diray wafdi uu madaxa uga dhigay walaalkiisa yaxya ibnualcaas ka dibna waxay wafdigaasi isku dayeen in ay ku qanciyaan in uu ka joogsado socdaalkiisa balse sayidunaa xusayn radiaallahu canhu waa uu ka diiday inuu ka laabto go'aankiisa markaas bay waxay ku dhaheen yaa xuseyn miyaadan alle ka baqaynin ma waxaad ka baxaysaa jamaacada muslimiinta ma waxaad doonaysaa ummaddan in aad kala qaybiso kadibna wuxuu saيiduna xusaيn radi الlهu canهu ogu jawaabay qowlkii alle subxaanaه watacaala ee ahaa lii camalي walakum camalkum أntum bariئuuna mima acmal wa ana bariء mima tcmaluun anigu waxaan leeyahay camalkayga idinkuna waxaad leedihiin camalkiina idinku bari baad ka tihiin waxa aan anigu samaynayo aniguna bari baan ka ahay waxaad adigu idinku samaynaysaan kadibna waxay ku dhaheen haddii ay lagama maarmaan tahay in aad baxdo ciyaalkaaga iyo dumarkaaga hawadin oo ka tag wallaahi innagu waxaan kaaga baqaynaa in lagu dilo sidii cusmaan loo dilay isagoo dumarkiisa iyo ciyaalkiisuba ay eegayeen balse wuxuu alleh subxaanahu watacaalaa qadaro ayaa dhacaye sayidunaa xuseyn radi allahu canhu waa uu ka diiday warkooda waxaana sayidunaa xuseyn maalinkaas la socday in ka badan laba-iyo toddobaatan ruux oo dhammaantooda ka wada tirsanaa ahlulbeytkii nebiga calayhi salaatu wassalaam oo zamankaas uusan jirin qof dhulka dushiisa saarnaa oo iyaga ka fadli badnaa kadibna camru bnu saciid ibnalcaas ayaa markii uu sayiduna xuseyn radia allahu canhu diiday in uu ka laabto go'aankiisa wuxuu waraaq u qoray oo ergo ugu diray cubaydilaahi ibnu ziyaad oo ah ciraaq ninkii waaliga looga dhigay isagoo uga digayay oo kana reebayay inuu ka hor yimaado ama uu la dagaalamo sayidunaa xusayn binu caliy radia allahu tacaala canhu wa ardaah صدق لوح مروان بن حكم عبيد الله ابن زياد أقري أما بعد فإن حسين بن علي قد توجه إليك، وهو حسين بن فاطمة، وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتالله ما أحد يسلمه الله أحب إلينا من حسين بن علي، وإياك أن تهيج على نفسك ما لا يسده شيء. ولا ينساه العامة ولا يدع ذكره والسلام عليك وحكيري يري وحاكو وجهن حسين بن علي حسين نوى فاطمة ويل كذا فاطمة نوى قبل رسولك اللي صلى الله عليه وسلم إله بان كل مجره قف أن حسين كجعلنا هاي إن أو إنو, إنو نبدقالو waxaan kaaga digayaa in aad ku deg degto arrin caamaduna aysan iloobi doonin oo weligeedana sheegisteeda aanan la dayn doonin sidoo kale saxaabiga jaliilka ah ee la yidhaahdo ibnu cumar ama cabdulaahi ibnu cumar ayaa markii uu maqlay sayidunaa xusein bixitaankiisa isla markiiba faraskiisa intuu qaatay ayuu waddada kusoo dhacay isagoo doonayay in uu ka daba tago oo uu ka joojiyo oo uu ka soo celiyo safarkiisa isagoona soo daba ordayay masaafo la eg meel loo socdo saddex maalmood markaas buu markii uu soo gaadray wuxuu ku yidhi xaggee baad u socotaa ma waxaad u socotaa qowmkii aabbahaaga dilay oo walaalkaagana dhakray markaas buu sayidunaa xuseyn radiallahu canhu ku yidhi qowmkaasi waa ay ila mubaayacoodeen haadihi kutubuhum wa baycatuhum waraaqahooda iyo baycadoodana waa ku waanaa markaas buu ibnu cumar radiaallaahu canhu ku yidhi إن الله خير نبيه بين الدنيا والآخرة. وَحُوَ أن سبحانه وتعالى النبي سكلت الدورنسي يي الدنيا داي آخردا فاختار الآخرة. كَدِّمْنَا وُحُو النبي عليه الصلاة والسلام دورتي آخردا ولم يرد الدنيا وإنك بضعة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسولك الدنيا أو دونين، أدقنا وحات تهي قيب كمد أه رسولكي صلى الله عليه وسلم، والله لا يليها أحد منكم، والله مجر قف إذنك إذن كم وما صرفها الله عنكم إلا للذي هو خير لكم. قالنا سبحانه وتعالى، وحكى لإذنك جمل حنينه، وحو إذنك جل حييه إن أي خير إذن تهي أو جيدا يا حسين يخذلونك فلا تذهب حسين قوم سوى وايكو خيام دونان او وايكو دلين دونان أتجن فانك تاتي قوما قلوبهم معك وايديهم عليك حسين ادقو حد اسعتا قوم قلب يضوض ايكو الجيران بل سجع عن ذكو قد بل سيدنا حسين ايا كدي رضي الله تعالى عنهم اجمعين markaas buu ibnu cumar radia allaahu canhu intuu isku duubay ku ooyay wuxuuna ku yidhi astawdicuka allaha min qatiil kadibna yaziid ibnu mucaawiya ayaa wuxuu ogaaday in sayidunaa xusayn radiaallaahu canhu uu mako ka soo tagay oo uu u jihaystay kuufa dhankeeda markaas buu wuxuu waraaq u qoray cubaydillaahi ibnu ziyaad oo ah ninkii uu u dhiibay ciraaq waaligeeda wuxuuna uga digay in uu xuseen kusoo wajahan yahay balse waxaa la sheegaa in uu ku amray in uusan la dagaalin ilaa uu isagu la dagaalamo ka dibna waxaa sayidunaa xuseen radia allaahu canhu intii uu waddada ku soo jiray soo gaartay in la dilay in adeerkiisa muslim ibnu caqiil oo ahaa ninkii uu horay ugu soo dirsaday reer kuufa markaas buu muslim reerkiisa si gooni ah ugu tacsiyadeeyey wuxuuna u fasaxay in ay iska laabtaan balse muslim reerkiisu waxay yidhaahdeen haddii aad noolaato adiga ayaan kula noolaanaynaa haddii aad dhimatidna ma jirto gadaashaada wax aan nolosha ku falayno kadibna markii ay soo dhowaadeen ayuu cubaydullaahi ibnu ziyaad wuxuu u soo diray cumar ibnu sacad iyo ciidankiisa waxayna ciidankaas uu u soo diray ka koobnaayeen afar kun oo dagaalyahaan kadibna cumar ibnu sacad ayaa ka cagajiiday oo ka daahay inuu la dagaalamo ama uu dagaal ku qaado sayidunaa xuseyn binu caliyi radia allahu can kadibna wuxuu cubaydullaahi ibnu ziyaad ugu soo handaday ama ugu cagajugleeyey in uu casili doono oo gurigiisana uu ka burburin doono oo naftiisana uu dili doono haddii uu fulin waayo amarkii uu siiyey kadibna ciidankan ayaa sayidunaa xusein radiaallaahu canhu iyo dadkii la socday baa afarta jiha ka hareereeyey waxayna cunaqabatayn ku hayeen muddo saddex maalmood ah iyagoo xitaa u diiday biyo ay cabaan iyagoo sayiduna xuseyn radiallahu canhu iyo caruurtiisa iyo dumarkiisuba ay oon la haraadayeen kadibna wuxuu sayidunaa xuseyn radiaallahu canhu ka dalbaday in ay da. u oggolaadaan saddex arrimood midkooda midda koowaad oo ah in uu dib u laabto oo uu isaga laabto halkii uu ka yimid iyo middii labaad oo ahayd in uu aado yaziid ibnu mucaawiya oo uu la soo mubaayacoodo iyo midda saddexaad oo ahayd in uu iska baxo oo uu meel kale iska aado كدمنا عمر ابن سعد أي دلبك سيدنا حسين رضي الله عنه أسو جيدي أقري عبيد الله ابن زياد كدمنا وحو عبيد الله ابن زياد عمر ابن سعد أسو قري بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد فرنت أي أسو قارتي وانا فهمي وحد شيكتي وحاد حسين أبن لكتا إن أولم بايعوده يزيد ابن معاوية يؤلمان أصحاب تيسا haddii uu taas oggolaado waan arkaynaa wassalaam balse sayidunaa xuseyn radiallahu can ayaa arrintaas ku gacanseeray oo diiday wuxuuna yidhi wallaahi gacantayda dulinnimo iyo addoonnimo iskuma dhiibayo anigu dulmi iyo gardarro iyo fasahaad uma aanan soo bixin anigu waxaan u soo baxay in aan islaaxiyo awowgayga ummaddiisa waxaan doonayaa in aan macruufka faro oo aan munkarkana reebo waxaana ku socdaa waddadii awowgayga iyo aabbahayga caliyu bnu abi taalib qofkii xaqa igu qaabilo faallaahu awlaa bilxaq qofkii wax kale ila doonayana waan sabrayaa oo waan sugayaa ilaa inta uu adle subxaanahu wa tacaalaa ina kala xukumayo aniga iyo qowmka markii subaxdii la gaaray oo maalinkaasuna uu ahaa maalinka tobanaad ee bisha muxaram oo ah maalinka la yidhaahdo yowmulcaashuuraa waxay sayidunaa xuseyn radiallaahu canh iyo dadkii isaga la jiray bay isku diyaariyeen dagaalka waxaana la jirtay laba iyo soddon ruux oo fardoolay ahayd iyo afartan kale oo dhulka ka dagaalamaysay sidoo kale waxaa isdiyaariyey yasiid ciidankiisa oo uu hogaaminayay cumar ibnu sacad waxaana la sheegaa tiradoodu inay ku dhowayd afartan kun oo dagaalyahaan waxaana sayidunaa xuseyn radiallahu canhu asxaabtiisa lagu wada dilay hortiisa ilaa ay ka wada shahiideen dhammaantooda ahalkiisa qofka ugu horeeyey ee ka shahiidayna wuxuu ahaa caliy al akbar ibnu xuseyn مركز بي السيدة زينب بنت علي وأهيد حسين ولا انت إنتي صبح اسكت دوبتي علي الأكبر ميت كيسا كدمنا سيدنا حسين رضي الله عنه أي انتو جعنتي سكوك قبتي وحوكو عليي تين لذيذا كدمنا وحا اسكو حك سدي شهيد الدلالي ردي كمد أهيد أهل البيت كي نبينا عليه الصلاة والسلام kadibna markii ay dhammaan asxaabtiisa laayeen ayay daalimiintan isku wareejiyeen sayidunaa xusein radia allahu canhu hareerihiisa markaas buu sayidunaa xusein radi allahu canh seeftiisa midig iyo bidix kula dhex cararayay iyadoo iyaguna ay ka cararayeen iyagoo qof walba uu nacayay ama uu ka cararayay in uu gacantiisa ku dilo sayidunaa xusein radia allahu tacaala canhu wa ardaah ilaa uu u soo bareeray nin aad u khayr daran oo lagu magacaabi jiray surcata ibnu shuraykitamiimiy markaas buu seefta ooga dhuftay gacantiisa bidix kadibna nin kale ayaa ku dhuftay garbihiisa kadibna waxaa waran ku dhuftay nin kale oo khayr daran oo lagu magacaabi jiray sinaan ibnu anas kadibna wuxuu xuseen radi allahu can dhulka ku dhacay isagoo shahiid ah kadibna nin kale oo khayr daran oo la odran jiray shumar ibnu diljowshin ayaa intuu u yimid wuxuu madaxiisii sharafta badnaa ka gooyay jidhkiisii daahirka ahaa waxaa sayidunaa xuseen radiallahu canhu markii la dilay jirhkiisa ku taalay saddex iyo soddon waran iyo afar iyo soddon kale oo dhaawacyo ah ciyaalkiisana waxaa ka badbaaday oo keliya caliyul asqar kaasoo ay ku badbaadeen imaamu xuseyn binu caliy radiaallahu canhu duriyadiisa kadibna waxay madaxiisii sharafta badnaa u qaadeen oo ay u geeyeen cubaydillahi ibnu ziyaad markii ay madaxiisa soo hordhigeen ayuu wuxuu bilaabay in uu geed uu gacanta ku haystay uu afkiisa ku kala qaado oo uu faruuryihiisa ku dhaqdhaqaajiyo مركز بو أبو برزة الأسلمي وحو كيري والذي لا إله إلا هو لقد رأيت شفتي رسول الله صلى الله عليه وسلم على هاتين الشفتين يقبلهما والله لا أنك إله بان قرر وحن وحان أركي رسولك صلى الله عليه وسلم وفروريه ساه أغش من أي فروريهاني warhooy isaga iyo shafiiciisa moxamedba sala allahu calayhi wasalama waa ay isla iman doonaan maalinka qiyaamaha kadibna waa uu ka kacay majliskiisa oo waa uu isaga tegay intii kale ee ka soo hartay sayidunaa xuseyn radi allahu canhu ahalkiisa iyo dumarkiisa wuxuu ibnuziyaada amray in la dejiyo guri-gooni ah wuxuuna amray in loo geeyo raashiin iyo lebis iyo nafaqadoodaba kadibna muddo markii ay halkaas ku sugnaayeen ayuu yaziid ibnu mucaawiya madiino dib ugu soo celiyey kadib markii uu ka baqay hawro iyo kacdoon ay ku sameeyaan muslimiinta kadib markii uu dilay imaamu xuseyn binu caliy radiaallahu tacaala can oo intii kale oo ka soo hartay ahlulbeytkii nebigana uu qafaashay sayidunaa xuseen radi allahu can maalinkii la dilayay cimrigiisu wuxuu jiray lix-iyo konton sano وحنا شهيدي مالين جمعاء طبنكي بش محرم سندكي كو ايو لحدناد اي هذا والله تعالى اعلى واعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته